horta marka hore marka waxaa beelaha ka hadlino waxaynu u baahan inaynu macelino beelaha waxaan u jeedna beelo waxay yihiin beelaha waxaad abuureysaa waa wax qarad qarag ku leeyahay weeye waxaad doonaysa inaad waxu qabato waa qaranka waxaad u doonaysa inaad waxu qabato waa ummadda waxaad doonaysa inaad waxuqabato waa dalka dalka ummadda qayb waliba meel bay ka timid dalka bari bay ka timid galbeed bay ka timid dhex bay ka timid degaan bay ka timid degaanada haddii magac qabiil aad ku sheegiso haddaad magac degaan ku sheegiso wa soo qabiil ba wax ku qaybisa markaada qabiil wax kuma qaybin degaan ba wax ku qaybisa masala marka qoladaasi ceergaa bay degtaa qoladaasi boor bay degtaa qoladaasi waxay degtaa saylac bay degtaa qoladaasi salaxle bay degtaa qolada ma gobollo iyo degaan ahaan baan wax ku qaybisa mise qabiil baan wax ku qaybisa qofkii doonaya magacu yaal qofna wuxuu yahay qabiil ba wax lagu qaybisa qofna wuxuu yahay qabiil wax kuma qaybine degaan ba wax ku qaybisa degaankuna xaq buu leeyahay wa innaga dhismihii mujtamacaynu u samaysnaa ayaa degaanku samaysa degaankii qabiilkii baa isgalay marka waxba yana beysu sheegin af qabiil cid afka ku dhufan mayso cid aan ka hadlinin ma jirto maal walba noo yimaadaan kama qashuna habeen walba tvgaad ka daawataa ama xisbiga kulmina kusoo biireen ama xisbiga urub ha ku biireen ama cuudha ku biireen waa caaday noqotay dhaqan batay annagoo reer hebela waad aragto madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii ayaa intuu tago degaankiisii soo urinaya reerkiisii isagoo hantidii iyo lacagtii iyo baabuurkii qaranka haddaan ciise muslim haddaan reer hebel nahay haddaan ciddaan nahay udub baan nahay caasii ugu sareeyay xisbiga waa gudoomiyaha oo kusoo dhaweynayo beesha hadu wadda cadaaladdar ha ka dhacday waayo waxa wey gudoomiyaha xisbigu musharax buu ah madaxweyne anigu gudoomiye kuxigiisii kuwaad baan ahaa